xisbiga mucaaradka ee wadaniga ayaa ka digay koox ganacsata oo ay sheegeen inay isku dayayaan inay meesha ka saaraan muwaadiniin reer Soomaaliland oo isugu jira Gaadiile iyo sidoo kale Muruqmaal kuwaas oo khudaarta Soomaaliland uga timaada wadanka Itoobiya ka soo qaada xuduudda ay Soomaaliland la wadaagto dalka Itoobiya waxana warfidiyeenka la hadlay Xamse Khayre oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadaniga saaka oo ay bishu tahay 27kii bishii 12aad 2020 waxaan halkan u soo holladayo in muddo aan iyo mikrofoonka iyo daacadaha ka hadal arin afkalaqaad iyo layaab iyo fajac ku riday ummada reer Soomaaliland inta ka horaysa arintaas waxa weeyii mujtamac waxa jirta magaalo ganacsiyeed ka wajale ganacsi aan leedahay xiriirka Itoobiya waxa inta badan inooga yimaaday inaga saddex shay oo weyn waa khudaarta iyo qaadka muddada wadankeenu ku jirnay ama 20 sano in ka badan ganacsiga khudaartu marka uu wajale soo gaaro waxay gaadiidka Itoobiya ka keenay ku rogi jireen khudradda xuduudda labada dal dhexdooda kadibna ganacsato reer Soomaaliland oo gaadiid leeyahay ayaa halka ka soo qaadi jiray oo geyn jiray Burco Hargeysa iyo Soomaaliland qaybaha kala duwan muddo imika laga joogo 4 week ayaa waxa lagu war helay in shakhsiyaad ka agdhow maamulka maanta talada haya inay la soo heshiiyeen shirkadda Itoobiyaanka ee muusi xadka ku soo rogi jiray oo ay ka shaqeynayaan in gaadiidka Itoobiyaanka u sameeyaan taariikho uu ku yimaado Hargeysa iyo Burco oo darawal Itoobiyaana gaari Itoobiyaana iyo kirishba Itoobiyaana inuu tago oo yimaado oo ay halka ka baxaan in ka badan 250 dayna iyo in ka badan 400 xamaaliintooda ku rari jiray marka lagu rogo xuduudda dhexdeeda ka rogi jiray baabuurta Itoobiyaanka adeedna saari jiray baabuurta Soomaaliland laga leeyay dadka waxa ku tiirsan qoysas ka badan 3000 ama 4000 qoys arinta waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku lug leh inay imika degdeg faraha uga qaado wax la aqbali kara maaha muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xaq u leeyihiin oo ay xukuumadooda xaq ugu leeyihiin in shaqo loo abuuro 250 ka gaadiid leeyda iyo oo waliba dhaynayaash ku leeyda u badan iyo 70 kuwa shanbo xayiraanada oo ilaa burcad geeya oo la iskaashatooyinka kala iskaashatada dhaynayaasha himilo shanbo iskaashatada shanboyada ee liibaan Muruqmaalka iftin iyo ururka kale Muruqmaalka ee danab la yiraahdo dadkaas waxay dad maxaysataa u badan yihiin dad masaakiin ah u badan yihiin tusaale ahaan waxa kamid ah aabo korsada caruur agoon hooyadood ka dhimatay oo meesha ka xamaasha isaga laftiisuna walaaladii iyo waalidkiiba ay halgankii dalkan loo soo galay kuna fuwaayeen ninkaasi caruurta uu ku korsado dhabarkiisa waxa maasho ma dhigtaan iskuul mana laha hooy ay degan yihiin meel yar ba jinkada uga taala waxaan ka muunad un baan u soo qaatay dadka meesha ka shaqeysta waa sida waxaanu leenahay cid kasta oo ku lug leh waanu ognahay waana faraha kala baxdo wasaaradda ganacsiga maamulka gobolka ee Gibiley maamulka degmada Wajale iyo mas'uuliyiinta deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay war xilba umadiineed ka saaran maaha markii horeysay mar hore la qolo Salma Group loo oran jiray ayaa sidaas oo kale xataa xamaaliin la timay waxaan leeyahay wajahale miyaanay Salma Group ka dhamaan arinta laga waantoobo wasaaradda ganacsiga cidda arinta ku lug talana waanu uga digaynaa waxaanu aqbali karnaa maaha nolosha dadka in la baabiyo agoonta iyo qoyska iyo hooyooyinka ka shaqeysta arintaas waxay la mid tahay oo aan ognahay inuu jiro ajende lagu soo duulayo ganacsiga xorta ee Soomaaliland in berrito kuwa qaadka ay yeelan doonaan ganacsatada Itoobiyaankii ilaa kolayada inay yeelan doonaan haddii arintaa maanta la furo meel fog baa laga raadin waxaanu leenahay arintaas sidee ahaan jirtaa lagu daayo baabuurta halka laga soo xamaalo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland farintaan u diray waxa weey madaxweyne magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada cid aftirsiin sheeganaysa ama qoyskaaga si uu xiriir ula leeyahay inay ka faa'iideysato oo adigana sumcadaada iyo karaamadaada ay disho maaha
ummada halkaa joogtana in karaamadooda iyo sharaftooda lagu ciyaaro maaha. Madaxweynaha warintaa haddaan aad ogeyn iyo haddaad ogtahayba arrinkaas arrin ceeba weeye. Hadii khudaartaasna waxa weeye khudaarta muuska ayay u badantahay, ha laga waantoobo, haddii kale ha loo diyaar garoobo in sariimada iyo booshariyada Hargeysana iyo Burco ay yeeshaan ganacsata Itoobiyaani, in kolayga qaadka Hargeysa lagu iibiyo gaadiidka qaadka keenana ay ganacsata Itoobiyaani yeelato, waa bilow. Waanu uga digaynaa arrintaasi cilib xumo badan bay leedahay. Arrintaasan saaka jeclaa inaan ka hadlo xisbiga wadani had iyo jeer wuxuu taagan yahay matalaada dadka danyarta iyo shacabka codkooda inuu ku hadlo. Shakhsiyaadka xiriirka dhow la leh xukuumadda imika jirta waxaanu leenahay waa arhooy ka jooga tuugu uu isqariyaa halka uu ku xado tulid toban buu ka guura toddobaadkan xaajow mitrigsitaa yimi waa ka noqda halkaas. Aanu leenahay waanu idinla soconaa, mana aqbalayno arrintaas. Arrin aanu yeelaynana maaha. Xariirka wasaar telefishinka Star Hargeysa.